بكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعند وزير الكتيب مال والبوء جوكتان كسو دوادا وكر راضي هي التلفشن كسيتي وذيك غي مانا يا حرونتا وكل ياي مقلب الجوهري عاصمة دولة قبلية كير شبالة قد بدأ هو أوين يدكم مقلب دونتان وركينا وحاقيب كنقون دونا هدير ربي أورا لك النقضو magalada muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya waxa maalintii labaad galay shirka u dhaxay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dawladda dhexe ee dalka Soomaaliya kaas oo looga hadlayo arrimo badan oo la xiriira khilaafka u dhaxaya labada dhinac. magalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudugna howlgal ay si wada jir ah u qabteen ciidamada isku dhafka ee Puntland iyo Galmudug ayaa lagu soo qabtay rag la sheegay inay lid ku ahaayeen amaanka magalada Galkacyo. gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo Taabiga Cabdi ayaa waxa uu amar ka soo saaray gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah in aysan marin dadaha shacabku ay ku badan yihiin laga bilaabo 7 aroornimo ilaa 8 fiidnimo. xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaya inay mowshin ka keenaan gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee aqalka hoose Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari. xildhibaan maxamed bashiir daqare oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa ka hadlay shir labadii maalmood ee ugu dambeeyay ka socday magaalada jowhar oo looga arrinsanayay samaynta golaha deegaan waxaana uu sheegay in aysan xilligani macquul ahayn. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa tacsiir u diray eherkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday allaha u naxariiste xildhibaan xashar oo ka tirsanaa baarlamaankii soomaaliya. qodobadaasi waxay ku soo kordhay aad ku daawan doontaan u diyaar garowda warkii oo dhamaystiran halkani waa City Cable.